kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeega diiradda STN oo asbuucan si toos inay kaga imaanahay ismaamulka Garissa. Barnaamijka diiraddana asbuucani waxaynu ku eegi doonaa beeraha ismaamulka Garissa iyo dadka iyo ku tabcada caqabadaha ay kala kulmaan tabaca beeraha. Barnaamijka inta uu hawada ku jira waxaynu la socodsiin doonaa anigoo ah Cabdiweli Cabdi Maxamed, dhanka kaamiradana waa saaxiibkay Maxamed Baarud Xuseen. Magaalada Garissa waxaa ku yaala beero badan oo ay ka baxaan dalagyo kala gedisan sida mooska, cambaha, babayga, liinta, yaanyada iyo qudaarta qaybaheeda kala duwan. Beeraleyda magaalada Garissa oo ku tiirsan wax soo saarka beeraha ayaa waxaa haysata caqabado badan oo ay la daala dhacayaan. Webiga ayaa marar badan ku fataha, kaas oo baabi'iya tabacoodii, mana jirto sida ay sheegeen cid gacan ka siisay oo taakulah u fidisay. Bulshadan oo isugu jira rag iyo dumar ayaa ku tiirsan manafacaadka dhulka, roobkii dhowaan la soo dhaafay ayaana fatahaadadii ka dhashay weli laga dareemayaa halkan. Guud ahaan, barnaamijka diiradda STN ayaan ku lafaguri doonaa arrimahaasi oo faahfaahsan daawadayaal daawasho wacan. Marka hore magacaaga ku bilow. Ani waxaa la magacaabay Cabdi Siyaad Yaro Liga. Beerahan waxaa weeye beer waxa loo dhaqdaa Shifaam. Waa beer oo group loogu talagalay oo dal boru la socdo oo famous loo dhigay. Oo dad kala duwan ka imaadeen iyo dad horaan beera binafsi iska lahayn. Oo iyo dad lacag kusoo galay wixii oo dad group baa laga dhigay. Marka group-ka ay ahayd oo hadda gurumada lagu qiyaasayo, nin walba oo meel ba hadda loo sii gooyay meeshiisan iyo awood u leeyahay asal abuurin wuxuu ku abuuranay. Geedkii ka soo baxo mid ka soo baxdana asaga qofkaas aan iskale wax group kuma jiro. Waxaa la isugu imaan matoolkaas meeshii yaal baa la isugu imaanay oo nin walba bisha ma gali maato lacag la iskaa loo sidaa sidaa boqol shan boqol iskaa runin oo musaar wax loogu qabanay. Laakiin binafsi geedkii abuurta aa iskale, wixii badalkii abuurta aa iskale. Marka dhibaatada ka jirta maxay tahay? Beerahan dhibaatada ka jirta waa aad anaga fast oo aad noo dilaa waxaa waaye xagga biyaha. Beerahan biyaha aad noo dilaan. Tii labaad waxaa waaye biyaha leeto nidaam looga baxaa ay jiri jirtaa sideeda kalena horta beertan markay beer ay gurubkeeda waxa waxay saaran dadka dowladda ma dhaca agrigecha waxay saaran agrigechagii waxay saarnaayeen ayna tirkooda horaan haddii ay dad power lahayn oo beera wax u qabanayeen oo musaacid waxay soo beer abuur haddii ahti iyo haddii tusaale abuur ay noqoto ay dad tusaayeen iyo haddii ay beertan ay matoorka matoor la'aan ay hay'ada u qaylisan jireen matoore dukiin jireen hadd ku agrigecha naftirkooda ayakaaba gabeen waxba ma haystoon ayakii baaba sidaa inoo qolatay maskiinska noqdeen. Marka anaga hadda iskayn wax hadda oo beeraha ku saabsan oo xagga dowladda Kenya ee la dhahay haduu madax aad madax eenbo wax waxna siiyo oo madax wax noo qabanayo oo beerahan dhahayo dhibkan baa ni gaaray biyahan baa dhibkan ni kaysteene maxaa nii qaban karnaa maxaa nila qaban karnaa ama maxaa nii qaban dhahay kumaba jiro wax dowladda hadda wax noo qabata maana laakiin dhibkana gaaray badalka yaanyada meeshan lagu abuuray ilaa meeshaad kasoo gelaysay yaanya ku abuurnay dad baa qara geliyay oo aan shan iyo toban kun qarashood kasoo bixiyay oo geliyay isagoo qarihii ka goosan mirku taalabay yay biyihii imaadeen wax aan caawimaad oo ka helaysan xagga dowladda ma jirto. Saameynta ay biyuhu keeneen sidee ayay ini saameysay idinka? Biyahan anagoo badarka unoo saaran yahay oo nin walbaba nimco ku jiro oo ninkii qudaar qara abuurta ma yaanyo abuurta ma basal abuurta wixii qudaar ahaa intuu xandhadiisa geliyay ama faa'iido ka heshaleyn yaa biyo socdoon imaada roob ma leh oo dhibac baan ugu dhacday kumalii biyo socdoon baan u imaanay awooyii baa meel laga soo siidaan ama inaan demka laga soo furay biyo socdoon baa ku imaanay biyada ku imaadan yaa kaa qaban biyo ma lacelin karaa wixii badar oo ku yaala nin walbaba way ku ceebteeyeen ilaa xataa matoorka beebashii nagu xirnaayeen allah ka dhigay ay tegeen oo beebashii saddex bayb afar bayb intaa abujuboolis waxna ku dibiya ay raaceen way naga tegeen
دور بيلو بيت اللي قاعد لي جيران كاين وكتري ولو كان قاعد لي نفس الفوضى انجن كيما على الجبول هذا بيو لوكو جري انجن كيان تدبب بري ان قضينا ان انجن نفيس عن لوكو صدق بابشي وحي يطن ويكوتي بدر كي كنا مارتي تنتين وهذا انا قلت تنتين وحنا وسدر انجن كحقيس دباتين نسو جاريس ومر البو اما بياكا بيا اوين بابيكو ايماني وصراحه بيمر بيسو جلي اما افرسع كو ايماني ما بدر بلا عرري ما دمير بلا عرري ما كريتا لا عرري ما صعب بلا عرري انجن كني ولبو هلما مركه لو سلو انجن واتري مرسنا ولبو وحا ورتو ان كو دمانني وحا اد نودنا وا بيان دب وين منو كينن سنه ولبو كو توكر 1990 اي عقدان باني بيرتني تو انا الما سو دخغلي حدنا 8 دود بان كو دله انت عقدان عقدان بيرتن ان دخجينو تاغا وان غاري لا وحا لا غان وا اجلي بي تاغاس كو توكر 1990 انت عقدان ما قسنا كسوريتي تاغا وان غاري لا اجلي بي marka motorihiina amar la anje kama martay county aan keenna la ka dhigay beebashii dhon tigeen moto beebki jeb beebashii ku dibiya qaada jubooli biya jubool halka 3 kun baa laga daa 3 kun beebki waxa laga daa 20 iyo 5 kun baa laga daa marka 4 beeb ba ka tagi jubool ka tagi biya la soo sidaa dila tangaasey waxaad oo arursan kartaa hadaa ma qashul ba soo socdo dhul ba soo goonaa alaabta waa arursan kartaa laakiin aad iskana xasan oo dhulkina siiga ayte awaar ayte yaa biyo ku iimaane hadda sankad arkayso wixii xoolo dhan wax u soo guurin waa biyo aanay awaar awaar ma jirto waa aan laakiin oo mana loo soo carre sidaas anagana biyaha beeraha in la jeefaan oo wax ka qabsan laana dhibka naga daran biyaha ay nagu hayaan ilaa uu sheegana dawladda uu sheegana ma qabno niman county soo bixin uu sheegana ma qabno dhibaatada dadka madaxda ay ahaayeen wax wax noo qabta maana arkay waynu ogyihiin kudi waa beerilay hal aan beerilay kuma jiro dadkan county ku jiroon oo madaxda ahayn laakiin nin walba meeshiis ku arbi laakiin anaga masaakiinta ah wax beeraha ay wax noo qabanayaan ma jiro shan beerood waa halla galbeed faan baa la dhinaca galbeed la galbeed afar shan beerood waa group oo dad masaakiin oo group isku sameysto oo xoog isku raasinay ama kan wuxuu 100 ku keenayo kan 100 ku intaas ku darsan ama wax qasitay aan leen wixii sida ah dhibaatadaas wax noo gaar wax wax dawladda noo qabatay ii wax aan gargaar aan dowlad xageed la soo galay waan qaylina hadda qaylida kuma baad waan ska aamusnaa aniga waa daaqar cad oo xanuun oo inta uu gabi saameenta beeraha way fiicnaayeen alxamdulillaah in walba meeshiisu iska abuurinay wixii badar noo socday dhan biyihii baa naga qaadeen wabiga nagu soo fatahay wabiga markuu nagu soo fatahayna hadda qudaarta dhan waatan oo ma aragtay way gubatay biyihii baa harqeen biyihii markay harqeen hadda maxaa sameynaa meeshii waata sidan bay u gubatay qudaarta hadda bilibili soo ma aragtay wada angay berberoon soo ma aragtay wada angay wax geed madaxa taagay soo ma aragtay yaayadii wata hadda geedaha laga sii bixinayo soo ma aragtay geedahaas danba waxa dhulka la falo dhan yaayay ahayd dad waxay ka gubtay qarihi dad waxay ka gubtay yaanyo iyo qara iyo sukuma spinach beeraha way buuxeen waxaan banaankan dhan beeraha waxay ahaayeen badal indiisiga wax walba way halaabeen marka insha Allah wixii oo dhan halaabay wax waxa noo saacideena maan arkay wax oo ma aragtay noo soo kuruureegana maan arkay qasaarada nageerta qasaarada hadana waxaan sameeyna waan meelaha saas ka ororodnay ninka honda iska soo qaadan kara ninki soo kareysan kara honda hadda iska qajafsana honda sadaba bishii waxaan laga rabaa 3 kun oo shilin tanyaayada yar iyo qashimayda yar hadda budarka noo had noo naasirsan waa kira nin dadkan qaar nagu iska soo gata ninba shakhsigiisa isaga carraaya yoomi maalinta markii qudaartan ii soo baxda yaayada markii ii soo baxda mar waxaan ka heli jiray 6 kun badarkan yaryar waxaan ka heli jiray 4 kun mar 4 kun 500 mar 6 kun oo shilin baan ka heli jiray ama barbaroonidan oo kaleeta hayla 3 loro oo bilibili iyo bar haday ku soo baxdo waa lacag badan haa waa helaysaa 10 kun ka badan hadda waa helaysaa hadduu suuqa ku fiican yahay hadda haday maxaa la helay meel haday waxba ka soo bixin maxaa helaysaa waa imaanaa beeraha walaalida markii say biyo usoo galeen ilaa hadda kamaana dhex bixin halkaasoo joogeen biyo haddana insha Allah waa iska rajaynaynaa inay sideed isaga noqoto hadda waa kan gacantaan ku heynaa Soomaaligt waxay shaqo ka socota Soomaaligt laakiin anagu un baa isqarash gareynaayo xul duwanaa iyo meelaha wax ka raasanaa iyo wixii horaan ka helnay iska daba kacnaa wixii noola qaban karto wixii Ilaahay uu ma aragta Ilaahay baa wax qaban kara bini aadana hadda wax uu qaban karo iska yariin
لكن هاد الدولتين أنت إس قاين جلسوا أو نالك أنا ما عرفت تركتوين أنكو حقنا ينجم يرير يو أنا أنا وان إسكا وإسكاسين لهنا وما عرفت وسموجين لهنا وما عرفت تدني له عن حال لهن لكن أمريكا نيد ما عرفت إسكو كاسيسا وهاد بيس لهم كويه لهم واحد قاعد وما هذا أنا إيش نجري إلهي أم بسكو حرس أنا إلا إرسق إلهي كو خير معنيس واحنا عاوية ما عرفن واحنا قصو كوروري وما عرفتي ما عرفت واحنا قبطنا ما عرفن حتى بديل واحد القفش واحنا سيايا ما لها فأنا قد دام ما ندود بهن تسوق أوضان ميسا ماشي بيو خسي بحان باتي ورا بنيسا ها واكن هذا شو مارت إن لفلا شو مارت هذا أقول كان هراء ما عرفتي ماشي المركز سوس عدي سجاجكم عبورنين تركتوا بهن هاي تركتوني ربطا تركت أود مهز الما يسقول كوجرو الما أقوم هاي ستة المي شقكو مجرم marka waa waxaan oo maana ororden anaga meelahan ma si aad aadin maxay la waxaan isku halaynayno maanta walaal inta qof xafiis ugu tagno walaal maanta sidan baana wax nuud nootara midayngidin kale xadana laga jafa wax weyn baan noola gelila dhulka dib buuraana laga jabin la wax weyn baan noola gelila matoor yar yar oo meelaha aan hoondo ku saaran hadii inta kala moogta kor hadina laga taageer hoos anagana waxa kaaseen lahayn mood laakiin marka alxamdulillah joogna aanay hadda sidaad ay arkaysaan gabadhan walaashay baan qorfool ku ah beerteeda ilaa hadda biya la fadhiyaan aan inta beerteeda ma ahayn qara hadii la dhaho basasho qaraha wax walba badar walba ceen walba ii fuule ceen walba ii saarna beerteeda waan ka soo barakacay biya ilaa hadda la fadhiyaan gabadhan walaashay ahoo inta ayadana saxariirtan ka noqotaa meeshan taragta gashanay oon ku rafaadnay cidna caawiseyna ma jirto maxay iga qasaaray qaraa iga qasaaray waxay iga qasaaray spinachka bisbaaska wax walba iga qasaaray marka hadda cid nagu kaalmayso hadda oo caawimaad mise wax hadda na weydiyo noo imaadayna maanan arkin bil iyo laba bilood bay hadda ku dhowdahay marka waa la iskaga tabaaleysanya meeshan waxaan aragnay iyo wax muslim maxaa anaga unbaa beeraleydu unbaa anaga unbaa iskaalmaysanaa ana ilmo fara badan baan leeyahay sideed anigu waan leeyahay hadda ilmahan aad arkaysa haate iskuulay ku jira waxba secondary ku jira ma nool maalmaadkayga beerahan baan ka guran dharaar walba badar un baan ka watay haday nyaanyo noqoto haday qaraha noqoto iyo ma lacag badan baan ka heli jiray 10 kan ka heli jiray 10 kun 5 tan ka heli jiray maalin baan nooc baan ka heli jiray hadda waxaan gacan ku hayaa maalin meeshan baaban ku ahay qaxooti subax walba waan soo kalahay oo kaptan baan imaadaa beertan ayana gabalaasho ay waxba haysanin baan qorfuul ku ahay oo ayadana badarkeeda si ay yeesho garan aan u bii qaadi weyse dibkaasaan haysta waxaan cusan laheen gaafana aadan barre maxay ahayday inta dad ahayd oon dooranay oo walaalahayn ahayn daartii doorashay wax walba u baahnaan dhex socday oo guryaha noogu soo galayay oon anagana sidaad ugu socono u codeynaynay oo hataa codaysa Kenya laba jeer bay weliba ku noqotay weliba qaas ahaan dawladda aadan barre oon intaas oo jeer ku celinay oo asaga walaalkeen ama wax noo tara aan lahayn yaan leenahay maxaa sida nolo yeelo nolo hilmaame gaaris waa la wada ogyahay beeri inuu dadko dhan ka wada barakacay taa unba hadda cusan lahayn ina la caawiyo oo wax naloo qabto oo maxay ahday beerihii taragtana loo geliyo oo biyahan mar walbana dhibaan nagala qabto oo maxay ahday anaga kali unbaa ku dhibqnaa ree gaaris tabac walba oo aan gelina beeraha dhibkan unbaan ku qabnaa mar walbana waan ka barakacnaa wax walba hadaad geliso taad u fiicanta oo hadda way iskugu kaa dhacday aad u leedahay biyo unbaa ku imaan gacantaada dhulka unbay ku dhici dhibkan unbaabana qabtay biyahan inay si nagala dhaha oo dowladda ay noo gurmato walaalin wax noo qabtaan baan tabanayna marka hore magacaada saddexan iyo waxaad qabato marka hore bismillaahi raxmaani raxiim waxaa la dhahaa xaawa cabdiqaadir ibraahim markan meeshan waa beerta waan abuuranay maxay ahayd muddo badan wayno abuurneyd waana abuuran jirnay beri dhexdaas ana biyo naga soo galeen markan barbarooni iyo basal iyo spinach yaa noola abuurnay markan intii way naga dhinteen hadda biyahan aad waxay la yaalaan muddo saddex bilood ah qarkaas dalaggaas markeeda ka khasaaray qarash dheer intee dhamaad ka galay wallahi marshi hore qarash badan baa naga jaray markii qarash badan uu naga jalo daawo aan daaweynay oon abuuranay oon shaqaalo u qoranay oon muddo ada saddexdii bilood oo dalag lagu goosanay markaan jaarnay ayay naga halaabeen oo biyahaas inaga haliyeen qotaas biyahaas inaga goyno suxuna yaleen marka adiga marka madad baa shirka lahayn soo
ما يدك شركة لما أنا هنا بيرتا أنا لها هاي مرجع حكوية على بيرتا سمكة مرجع حتى حنوبي على كم حكوية على إيديها كراهي مرجع سحكوية على بربروني إيو بلي بلي إيو سكوما إيو بصل أنت سكوياش مرشح سيف حنكيل جرنا هذه مالن هذه هن مالن كلوات مالن تسد حاكون يشام بالله بكون هاد بس إذا قدرت مرشح سيف نور جدا أنتو ها ينور هلي جرنا هاد وحول كم هلا وبين غير إنتين بجيدي بيرتن بيا بلي يلا ها هاد وح أصلا لأن وح إنه هاد وحن ربيل هن وتركتوه نور كيانا أو ماشى سنور جيلا ربيل هن ها مقدي إبراهيم برهالي رهنا بيرهم بقى وقت بدن أم الحربيني دور سنادون نبيه بقى من الجرايم هدو قدم بس وأرك ساجدة اللي أنت أنجيجين يوح كويال سدو نقطة مركة اللي بعد تضاي نمو أنبياء يوم ما دينج وكا الحمد لله نوض بنشينا إن هران سيء هن ترين أنت نبيه وقلن إياه هذا سوبر برد هران مر لي اللي بيه هو ينقل جين هرت بدي marka markeena garaan ay ka baxno iska awran jirna hada maanta waxa la adeeyay inuu soo gaareeyo biyi isku xugeen ba labada sanad madaxa way u kala qaaday tiiba saddex bilood markay naga maqnaayeen weegii dambana saddex bilood ay naga galeen marka hadda waxa arkaa inay ku jiraan ana ma hayo khasaarta yaanya iyo geeda liin oo 700 ambe li habbe iyo barbarooni iyo bilibili qarash badan baa eegale isal baa eegale daawaa ee gashay anigoo kor jooga ayaa ku dhintay qarash ma yaro anoo qarashaysanaa iskaga noqono iska qodono salaan inay mid ka horay madanka kaga nagala bixiyo oo mid ka horay aan waran ee tartan oo leeyahay dawladda deegaan qabsi aan ka helayno ayaan ula dhufto mid ka horay midan waan ku daalnay kani waa wabiga Tana River oo mara ismaamulka Garissa waxa ku tirsan dad aad u fara badan isla markaasina ka tabcada beero walow ay sheegeen in ay mararka qaar u dhibaatooyin fara badan u keeno isla markaasina u fatahado ku soo fataho sidoo kalena waxa ay sheegeen in uu tabacoodi oo ay waqti dheer ay tabcan hayeen oo halkaasii uu kaga burburiyo waa hagaag ee daawadayaal ee gabi ahaanba barnaamijkii diirada isteen oo asbuucan si toos in kaga imaanayay ismaamulka Garissa halkaasii ayeen ku soo gabagabeynaya barnaamijkana waxaan la socodsiinayaa anigoo Cabdiweli Cabdi Maxamed dhanka kaamiradana waa saaxiibkay Maxamed Baarood Xuseen